gudoomiyaha xisbiga wadani iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey gobolka Gabiley, sida warkan uu ku soo diray mar kale wariyahayaga Muuse Xuseen Xasan. xisbiga mucaaradka ee wadani oo uu hoggaaminayo murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey gobolka Gabiley, iyadoo lagaga hortagay kala bayd islamarkaana laga soo gelbiyey, iyagoo aakhirkii si ballaaran loogu soo dhaweeyey gudaha caasimadda gobolka Gabiley, iyagoo muujiyey taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadani sida ballaaran ee ay raallida ugu yihiin soo dhaweynta murashaxa xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalmahanba ku sugnaa gobolka Awdal. ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay kana mahad celiyey soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyey wafdigiisa gudoomiyaha xisbiga ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdigii ballaadhay ee uu hoggaaminayey. dhammaan mas-uuliyiinta waxaa ka mid ah hadalladoodii ka mahad baqaynaa sida milgaha leh, sida gobonimada leh yaad noo soo dhaweyseen. Gabiley waa magaalooyinka ugu muhiimsan Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxay halkood ka ahaan jirtay xilligii gobonimadoon awaanadii suugaanta halgabayaashii iyo dadkuusoo halgabay dalka wax soo saar iyo tacliin haysteen. Abwaan Cabdillaahi Timcade oo wuxuu yidhi dugsigada gabyaanadi waxay dumisan gooyaan ragbaa waxay lahaayeen degmooyinkan iyo gobolkani axsaabta kale waa ku martay. waxaan sheegayaa oo weliba ku baaranayaa inaanan gobolkan martaa, inaanan gobolkan cidna abbaan uga baahnayn. waan ku baaranayaa ilaahayna ka rajaynayaa inaanan cidna iga cod badan doonin gobolkan. barnaamijkaygana ku qoran in dhammaan gobol oo soo nooleeyo madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaana uu ka mid noqon doonaa madaalka kala bayd. waxyaalaha qaarkood ee erbaalka kala bayd wuu shaqayn jiray 1990-kii markaan imiday dalkan soo noqon. maanta xaq uu ku dambeeyey maanta yaaw wadani waxaa ku doorataan inuu dhisayo deris wanaag dadku ku wada noolaado, inuu dhisayo nolol dadku u baahan yahay ee caafimaad leh, ee waxbarasho leh. waxaan u sheegaynaa waqtiga sharafta leh reer Gabiley waa dal aqoon leh oo Soomaaliland oo dhan ay taqaana aqoonteeda. dalkana halka badanba u soo galeen, halka kay u soo galeenna muu ahayn hebel baaku jecelahay iyo hebel baa ay u shaqaynayeen muu jirin. waxay doonayaan mustaqbal, waxay doonayaan dalkooda inuu horow maro. waxaan ugu horo bari karaa waa midnimo qaran. waxaad cadaysan inaydan cidna u fidnayn. maanta aad ugu noqotaan Gabiley taariikh dheer bay leedahay. waxaa tartamaya saddex xisbi qaran, waxayna ku tartamayaan barnaamij siyaasadeedkeeda. ujeedadooduna labada xisbi ee ugu cadcad waa laba hadaf. mili waxa uu doonayaa xumaanta in la joogteeyo oo la jadidiyo oo shaar cusub loo talo. xisbiga wadani wuxuu tijaabinayaa samaan qoran oo la aqriyey oo taxan oo aynu sugayno in laga miro dhalo. abiigu har cararaya waqtigii markaan arkayna farxad siyaaba ay ahayd. midh kale ay dheeraayo inan heesasay waxay tidhaahdaa af soomaaligii timcaday ku hadasayo waxay tidhi cidna uma xidhnine codkuna waa wadane. xisbiga wadani qadyaaladii hadday ku xireen waxay ku xireen qadkiina hafarha ku ma garanaysaan? yaa garanaya qadkiina ku xireen way kala soo yacaan iyadoo ku xiran. sidaasay wadani ku soo galay. degmada waa lagu yaqaanaa waxay ahayd awalba halka ay doorato iyo halkay marto waa sii uu sheegayay sheekh albalad kibeel inay noqoto dowladdaasi kasoo baxda ee la doorto. waa idinku hambalyeelayaa saa u doorateen ee isu garab taagteen.
هذا فرار قالون قبيلة قالون وحلا وحنا لسنا نامكروا لكن ليس والله من يكون راجلين نسواهم ما قرن أولئك سيدابوها على طلاه تاريخ بين بيناها السوق من المسألة الله كبه رئيسي تنفس لحي شياله موسى حسين حسن تي في عالمي رويال قبل كجبيلي.